قصيرة عجيبة ندين هيا أصحاب تقاليقة قصوين ير جاجابن آد كعجيب كو هدا كده إن ندين كسو جد بيو أيان ربا إن شاء الله نين سعوديانا أو مكة وجرا مقالة يعني مركز يسوي ودقي هاي إلى 1 كيلومتر أيا وحو قان صدي إني إساقا يريركي سوى قاعد كو سفران سي أي عمرض وآذان سفر كيبي بلابين وي السعودين الميرو عرورتا وحا كجري مركا حنوصانيا waxay markii hore rabeen marka inay dhaxda sii istaagaan aabuhu wuxuu yiri may xataa ilmaan xanuunsanayo uma istaagayno waan soconaynaa daa'if baan hal mar istaagaynaa kadibna daa'if hadii la yimid maka waaba la yimid wax yar baan soconaynaa markaas aan maka ku galin hal mar baan waxaan istaagaynaa daa'if waa la socday safarkii markuu sii dhamaan rabo oo daa'if la marayo ninkii wuxuu go'aansaday in masaajid intuu reerka hor istaajiyay buu anigu masaajidkan aan galaya halkan aan ku soo tukanaya reerka maqaayadii wax gala markaan de meeshan masjidka soo baxana waan tagaynaa wax yar 25 daqiiqo kadib wax yar adigu saacad aad uga yar waxaan joognaaba mako ninkii markuu sidaa u soo baxay hadaba gaarigiisii buu waayay gaariga waxa saaran reerkan alaabtii wateen oo dhan lacag baa u saaran alaabo kale oo qaaliya u saaran wax walba de waxba gaariga laga lama soo degin ilaa safar baa lahay safarkiina ma dhamaanin ninkii saaid buu u naxay wuu murugooday wuxuu yiri yaa rabbi waa maxay masiibadan degdeg ahayn ku xisaabtamaynin in filim xagee iiga timid wuxuu isla markiiba aaday marka saldhigga booliska area-da uu joogay ka agdhawaa wuxuu gudbistay marka balaaq baaburkiisa in laga xaday baaburka noocu ahaa kalarkiisii taarikadii wixii oo dhan baa laga qoray isagoo saldhiggii booliska jooga waxa yimid 3 nin oo kale oo iyagana la waxa la iga xaday gaari baa la iga xaday hadda gaarigayga la iga xaday hadda wuxuu yiri marka waa maxay meeshan waaba meel nooc kale ah waxa marka la ogaaday dad ma fiyaano malaha meel kale ka yimid dad yaani group hal qof iyo laba xataa ma dad badan ah oo baabur xadiistu maanta u soo jeedsaday inay jiraan ninkana uu la kulmay safarka oo dadkii baaburta laga xaday ayuu ku jiray way iska sii socdeen marka reerkii safarkoodii iska sii wateen gaarigii waa la xaday alaabtii ku jirtay waa la xaday waa inay deemakadoodii uu iska aadaan xaramkay tageen wuxuu markaa anigu ducaysanaya oo xaramka ku dhex jiro dhex fadhiyo iska ducaysanaya baa teleefankayga waxa ku soo dhacday fariin waa maalinkii dambe maalinkii gaariga laga xaday maalinimadii ka dambeysay fariintii ma saas u fiiriyay WhatsApp ka fariin igu soo dhacday wuxuu fariintii baan fiiriyay waxaa jira buu yiri marka dad oo group ahaan ah asxaabtooda marmarka qaar wax ugu dira mesela sabaaxul khayr jumca mubaarak sallu ala alxabiib maxamed sallallahu alayhi wasallam waxbay u dirtiraan dadka qofku marka hal fariin buu qoraya asxaabtiisa oo dhan buu hal mar u diraya wuxuu waxaa jira marka nin aan lambar kala haynadee oo isu saaf gareysanahay oo subax walba fariimahaas dadka uu u diraan ku jira aniguna mar walba fariimaha ii soo dhaca marka fariimo oo wax khayr oo uu ka hadlayo waxa ii soo dhacday buu marka fariin oo wuxuu yiri ducadan hala akhristo qofka islaamka markuu ciriiri dareemo ayuu ducadan akhristaa qof kasta oo akhristana uu ku najaxaya culays iyo ciriiri hadaa dareemayso ducadan akhriso si degdeg uu ilaahay kuugu furaya fridge ducadu maxay tahay marka waa ducadii nabi Yunus uu akhristay markuu ku jiray caloosha xuuska la ilaaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin ducadii baan wuxuu yiri hal mar hadii qalbigayga waxaad u malaysaa oo ereyga markaan saas u akhriyay qalbigayga wab inay ku tiro ku dhacday yani qalbigayga isla markiiba wuxuu yiri waxaan bilaabay ducadii inaan ku duceysto yaa rabbi farij hammi yassir amri yaa rabbi la umurahayga ii sakhir oo humuumta iyo kurbadan i haysata iga dulqaad yaa rabbi de wuxuu isleeyahay maxaad ku noqon reerkaaga maxaad ku celin lacagtii gaariga ku saarnayd alaabtii yani walwal bahayo aad buu uga walwalay gaarigiisa laga xaday iyo macal gaariga laftirkiisa gaarigii iyo wixii ku jiray walwal iyo dhib ka haystay isla halkii wuxuu yiri anoo fadhiyoon ka kicin bartii wali anoo ku duceysanaya waa teleefankayga la soo wacay waan qabtay mise waa booliiskii Taif hebel soo adiga ma aha gaarigaagii noocaas ahaa taarikadiisu noocaas ahayd baan ku haynaa markaasaan wuxuu yiri farxay oo nidhi alaabtiina baan la soo boday markaas la yiri xataa alaabtaadii way kuugu jirtaa sababtoo gaari la furfuray iyo gaari la baarbaari gaari wax laga baxsaday oo meekay horta noo imow si degdegaan ku baxay wuxuu Taif baan tagay mise gaarigaygii oo ilaah baan ku dhaartay shay hadda shay xataa lacagihii kaashka ay iigu jiraan shay uuna ka maqnayn ayaan arkay waxaan u mahad celiyay buu yiri hadda 1000 jeer wax ka badan wiilkii dhalinyarada ahaa ee ducada ii soo diray waxaan la yaabay marka ducadan wiilkan uu ii soo diray sida ay ugu soo hagaagtay waqtigeedii waan akhristay waana la iga aqbalay kurbadii haysayna isla markiiba waa la iga fayday laysa laha min duurillahi kaashifa
ilaahay unbaa kurba faydi kara oo kurbada fayda soo maaha cajiib ninkii marka gaadhigiisii alaabtiisii lacagtiisii wax walba intuu soo helay uu ku noqday ma ku reerkiisii caruurtiisii soo qaatay ee dib gurigoodii ugu soo laabteen iyagoo soo cimraystay gaadhigoodii u soo noqday faraxsan alxamdulillaah